RTL wa 12ka bisha December saacadda Afrikada Barina waa 5:00 galabnimo oo go' ah qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda dunida iyo maantana waxaa kamida in ka badan 100 qof oo laga cabsi qabo inay ku dhinteen duufaano ku dhuftey gobolka Kentucky ee dalka Mareykanka faafayn ka soo baxaysa qarax qasaare geystay oo ka dhacay maanta magaalada Jowhar xaaladkii wixii qaabkii meesha markaan tagnay adiga wixii aan aragnay koombadii meesha oo dhigay iyo wixii dhinka meesha ka dhacay iyo shaqaabkii markaan dadka wareysanay koombaa meesha tiilaa la yidhi wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka ee dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyay wasiirka wasaaraddaasi in qaab cadaalad darro ah ay shaqada uga saartay shaqaale ka tirsanaa wasaaradda walaalow kumelihii cabashadu markay soo gaadhay wasiiradda waa ka wada hadalnay waxaan ku wariyay waxaan waa xuquuq muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay waa war fool xun waxaad samaysaa macaali wasiir hoos u fiiri shaqaalaha iyo xuquuqdooda way iga hoos qaadi weyday wasiiraddu maamulka galmudugna waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin wax ka qabashada dagaal beledyo ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud xarunta xuquuqul insaanka Soomaalilandna waxay sheegtay in xariga dhalinyaro ku xiran Hargeysa iyo Burco uu yahay mid ka soo horjeeda xorriyadda hadalka qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo soo saaray Xasan Cali Geelle anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhageystayaal haddii Allah uu dilay yiraahdo waxaan soo ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdiraxmaan Cali Dimbil maadsanid Xasan bada saabka gobolka Kentucky ee dalka Mareykanka ayaa sheegay inuu ka cabsi qabo in ku dhawaad in ka badan 100 qof ay ku dhintaan duufaan habeenimadii ay ku dhinteen duufaan habeenimadii xalay xalayshay gobolkaas Andy Beshe ayaa sheegay in tiradaas ay kor u dhaafi karto ilaa 100 waxaana ku tilmaamay duufaantaas tii ugu darnayd ee soo martay taariikhda Kentucky waxa uu sheegay inta wanaagsan kamid dhibanayaashu ay ahaayeen kuwa ka shaqeynayay warshad shumac samaysay oo ku taal magaalada Mayfield goobjooge ayaa BBC da u sheegay burburka goobtaasi inuu ba gaarsiisan yahay ku dhawaad 6 mitir in ay ba hoos u duntay cimilada aadka u daran ayaa sababtay burbur baahsan oo ka dhacay gobollo kale waxaa jirayse warar sheegaya in dhimasho ay ka jirto gobollo kale oo ay kamid yihiin gobolka Tennessee iyo Arkansas Andy Bisharo hadlay waxa uu ku tilmaamay sida xaal yahay I fear that there are more than 50 waxaan ka cabsi qabaa in ay 100 ka badan tahay dhimashada Kentucky xaqiijinta dadka meesha ku dhintay waynu harsan tahay balse waxay u badan tahay in ay dadka badan 100 ay dhinteen tirada dhimashadan ay u dhaxayso 70 ilaa iyo 100 waa wax laga xumaado to somewhere between 70 and 100 it's devastating Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka lagu magacaabo G7 ee hodanka ah ayaa doonaya inay soo bandhigaan mowqif mideysan oo ka dhana Ruushka xilli ay sii kordhayaan walaaca laga qabo weerar suurtagal ah oo Ruushka ku qaadi karo Ukraine. Koor kulankooda magaalada Liverpool ee dalka Ingiriiska, Britain iyo Mareykanka ayaa walaac xoogan ka muujiyay 10,000 askari oo Ruushka la soo dhoobay xadka Ukraine. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss ayaa uga digtay Moscow in duulaanka ay qaadaan cawaaqib xun ku yeelan doono. Wariyaha BBC da dhanka diblomaasiyadda ayaa isna sheegay in mid ka mid ah argudashada macquulka ah ee wadamadani sameyn karaan ay tahay in la joojiyo dhuumaha cusub ee Nord Stream 2 oo la dhisay si ay gaaska Ruushka u gaarsiiyaan Jarmalka. Heysada Shiinaha iyo Iran ayaa sidoo kale kulanka wasiiradaas lagaga hadli doonaa. Sarkaalka labaad ee ugu sarreeya Hong Kong John Lee ayaa dadka ku buuriyay inay codeeyaan doorashooyinka golaha sharci dejinta ee toddobaadka soo socda iyadoo laga cabsi qabo in tirada yar ee codeyn doonta ay wiiqi doonto sharcinimada codbixintaas. Mr. Lee ayaa sheegay in wakiilada dibadda ay isku dayayaan inay carqaladeeyaan codbixinta, codbixintana ay tahay habka ugu wanaagsan ee loogu hortagi karo. Saraakiisha Hong Kong iyo Beijing waxay si joogtaa u sheegtaan in jaanibta ay faragelin ku hayaan arrimaha dhulkooda. iyagoo aan bixin cadeym la isku halayn karo. Horaantii sanadkan, Shiinuhu waxa uu bedelay nidaamka doorashada Hong Kong isagoo meesha ka saaray musharrixiinta dimuqraadiyadda doonka ahaa. Shiinaha ayaa ku eedeeyay Mareykanka inuu dimuqraadiyadda u isticmaalo sidii hub wax gumaado oo kale, si uu ugu daneeyo qiyamkiisa isagoo ka daneysanaya dalalka kale. Dayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Beijing ayaa lagu sheegay in dimuqraadiyadda Mareykanku ay ku jirto xaalad adag Washingtonna aysan xilligan u qalmin inay dadka u jeediso casharro ku saabsan dimuqraadiyadda Madaxweyne Biden ayaa qabtay shir madaxeedka dimuqraadiyadda toddobaadkan kaas oo Shiinaha oo ah waddan hal xisbi ka taliyo aan lahayn doorashooyin qaran aan lagu casuumin
Beijing ayaa si cala leh uga jawaabtay dhacdadii Mareykanka muddo dhowr toddobaadahna. Saraakiisha Shiinuhu waxay xoogga saarayeen inay boorka ka afuufaan aqoonsiga hannaanka dimuqraadiyadeed ee Shiinaha. Laba sano fale oo bishii hore laga afduubtay bariga jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa la sii daayay. Hay-adda caalamiga ah ee laangayrta cas ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay markii aragtay shaqaalaheedii oo dib loogu celiyey qoysaskooda. Hal qof oo u dhashay Kongo iyo hal qof oo ajnabi ah ayaa laga afduubtay waqooyiga Kivu, halkaas oo ay ka howlgalaan tobanaan kooxood oo fallaaga ah. Faahfaahinta waxaa keenay sii deyntooda lama shaacin. Qaramada midoobay iyo hay-adaha samafalka ayaa ka digay kororka weerarada ka dhanka shaqaalaha gargaarka ee ku sugan bariga Kongo. Saddex ka mid ah shaqaalaha hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxoontiga ayaa arbacadii lagu dhaawacay waqooyiga halkaas kadib markii gaari ay saarnaayeen la rasaasay. Beeraleyda Hindiya oo guulo ka gaaray dagaalka ay kula jiraan dowladda ee ku aadanaa isbedelada sharciyada dhanka beeraha ayaanay jeclaysan kolkii la bedelay ayaa bilaabay inay iskaga baxaan xeryo ku yaalla duleedka magaalada Delhi, halkaas oo ay ka mudaharaadayeen in ka badan muddo sanada. Kuwo badan ayaa dib ugu laabtay guryahoodii iyagoo kolonyo cagafiya ah wata dhawaaqa hoonka iyo mushaaradda ka dhacaysana ee guud ahaanba deegaanka laga maqlay. Beeraleydan ayaa sheegay inay soo laaban doonaan haddii dowladdu ay ku guuldaraysato inay ofiso ballamihii ay qaaday. Wararkii caalamkuna waa naga intaa. Xasan, aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dimbiil oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC-da. dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilownay sida aad ku maqlayseen wararka caalamka. Gudoomiyaha gobolka Kentucky ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu ka digay in ka badan 100 qof loo malaynayo in duufaano ay ku direen habeen hore gobolkaasi. Ande Bishe ayaa waxa uu sheegay in tiradaasi ay kor u dhaafi karto ilaa 100, balse ilaa iyo hadda ma cadda baaxadda khasaaraha ka dhashay duufaantaasi. Cimilada oo xun ayaana loo sababaynayaa in meelo badan oo ka mid ah gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Mareykanka ay duufaantaasi dad badan ku dishay. Xasan Cali Geelle ayaa soo akhriyay warbixintaasi oo haatan istuudiyaha ugula soo biray. Xasan, maxaa ugu dambeeyey duufaantan ku dhufatay qaybo ka mid ah Mareykanka? Xasan Sheekh Cumar, sida uu sheegaya barasaabka gobolka Kentucky ee dalkaasi Mareykanka, waxaa la qiyaasayaa dadka badan ilaa 100 in ay ku dhinteen duufaano ilaa xalay garaacayay qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi Kentucky. Andrew Bashir waxa uu sheegay in tiradu ay suurtagal tahay inay cirka isku shirirto ay gaarto ilaa iyo 100 qof. Waxa uuna sheegay inta la og yahay taariikhda dalkaasi Mareykanka in duufaantan ay tahay tii ugu xumayd ee ku dhufata gobolkaasi. Duufaano ayaa waxay dabcan ku dhufanayeen qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Mareykanka, iyadoo meelaha qaar la sheegaya, tusaale ahaan gobolka Illinois, in shirkadda Amazon la yiraahdo ee bakhaar weyn oo ay leedahay shaqaalihii ka shaqeynaya dhammaantood ay halkaasi ku xayiran yihiin. Waxaa la sheegayaa in qiyaastii 100 qof ay halkaasi ay ku jiraan. Sidoo kale washadka ay ku taalo magaalo lagu magacaabo Mayfield oo Kentucky ka tirsan, kadib markii ay duufaano ku dhufatay sida uu sheegay wargeyska The New York Times. Waxaa la sheegayaa marka koonfurta Illinois in bakhaarkaasi ku yaala ay leedahay shirkadda Amazon ay dadkaasi ku xayiran yihiin, oo ilaa iyo xalay ay ku jireen. Ilaa iyo haatana lama sheegin in dad laga soo badbaadiyey. In kale ma kala cada tirada dhabta ah ee dadka ay marka meeshaasi ku xayiran ay dhibaatada kasoo gaartay. Hase yeeshee, kooxaha gurmadka ee halkaasi waxay sheegayaan in dhibaato ba'an ay halkaasi ka dhacday, waxaana shirkadda Amazon oo warbixin soo saartay ay sheegtay inay haatan eegayaan bal dhibaatada soo gaartay inta ay gaarsiisan tahay dhaawac iyo dhimashaba. Xaalad degdeg ayaa marka looga dhawaaqay gobolkaasi Kentucky, waxaana booliisku ay sheegayaan in duufaantani ay dhibaato weyn gaarsiisay qaybaha bariga ayaa qaybaha galbeedka ee gobolkaasi. Waxaa jiray xitaa in tareen uu ka baxay waddadii kadib markii dabeylo xoogan oo duufaantaas wadatay ku dhufteen, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta gobolkaasi. Gobollo kale ayaa iyagana waxaa laga sheegayaa inay dhibaato ka jirto. Maxaa jirta meel ku dhintay hal qof ilaa 20 qof kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii guryo ay ku soo dumeen. Hay-adda saadaasha hawada ee dalkaasi Mareykanka waxa ay bixinaysaa digniino la xiriira in gobollo badan oo mas-uuliyiin ka mid tahay in iyagana ay duufaanto ku dhufan doonto goordhow. Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Xasan Cali Geelle oo nala socodsiinaya wararkaasi ugu dambeeyey ee duufaantaasi ku dhufatay qaybo ka mid ah dalka Mareykanka.
markaana Soomaaliya ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay ilaa dhowr kalena way ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle qaraxa ayaa ka dhacay maqaayad ay dadku fariistaan waxaana dadka dhaawacmay kamid ah xilbana ka tirsan maamulkaasi Hirshabeelle hadaba si aynu u helno faahfaahin dheeraad ah ayaan goorsi hore si qadka telefoonka kula xiriiray Bashiir Xasan Carabi oo ah taliyaha saldhiga booliska degmada Jowhar oo markii hore aan weydiiyay sida ay wax u dhaceen Jowhar waxa way meel oo kafeega lagu cabo oo dadka ka fadhiistaan ayaa nimanka dheer qabyaasha ay waxay soo geliyeen baal inta soo geliyeen meesha u dhigeen dadka shacabka ahay marka nimankan shacabka colka la ahay oo dheer qabyaasha dhibaatada sameeyey qasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay marka qaraxaasi inta uu leegyahay adiga afar qof oo dhaawaca qofna waa dhintay qofka dhintay iyo dadka dhaawacmay ma mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ma dad shacab aha bal arrinta noo faahfaahi waxaan odayaal oo meesha isay shacabayay adeeg dad mas'uuliyiin ku jiraan laba xildhibaan ku jirto iyo laba qof oo shacab ah qofka dhintay isaga ka waran marka muxuu ahaa nin nabadoon waay oo nabadoon oo meesha asuuna dadkii ku qaxwaya kamid ah waayay xaggeeba hadda la geeyay marka dhaawici isbitaalka yaalla Jowhar waxaan hadlood waa fiican tahay qaraxu ma ahayn miya marka wax meesha lagu soo tuuray ama gaari loo adeegsaday ee waa wax meesha la sii dhigay maya wax oo meel shaa lagu cabo la dhigan waayo oo lagu qariyay waayo sideed ku ogaateen marka in meesha la sii dhigay xaaladkii wixii qaabkii meesha markaan tagnay adiga wixii aragnay koombadii meesha la dhigay iyo wixii dhinka meesha ka dhacay iyo qaabkii markaan dadka wareysanay koomba meesha tiina la yiri marka meesha Jowhar lagu wax culo laga filamin koombada wax kula jeer lama wiyo ee korontaa kama qalo wax dareen ma iska saarin marka wax kulli saaka waagu muddo badan ayaan soo dhigay tirada guud hadda baaritaan ma ku sameeyeen dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay hadda shaqaan wadnaa marka insha Allah shaqada soo gudbin guud oo la socodayeen hadda howlaan wadnaa magar hawshaad wadaan maxay tahay howlaha adiga arrintaas ku doojoogin marabno inaan dadka dhibaataynin laakiin raadkiinaan wadanaa hawshaana wadaa meeshaan la gashaana kadib gelin haddii la yiro dad aad tuhmaysaan oo aad qabateen ilaa hadda ma jiraa adiga shaqa wadnaa calay hal markii wixii soo baxaana ka hadli karaa hadda shaqa wadnaa kama dhacayo taliyaha saldhiga booliska degmada Jowhar oo qadka telefoonka goorsi hore isugu warramayay waa Bashiir Xasan Carabi ayuu ka sii ahaa welina halkaad naga dhageysanaysaan waa BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba maamulka galmudug ayaa sheegay in awooddooda oo dhan ay isugu geyn doonaan sidii loo joojin lahaa dagaal maalmo ka socda inta u dhaxaysa deganada Balanbal iyo Gurceel ee maamulkaasi ugu yaraan 6 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen in ka badan 10 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalada deganadaasi ka socda wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shareef Falagle ayaa BBC-da u sheegay inay wadaan dadaallo ay ku kala dhexdhexaadinayaan dhinacyada dagaalamaya iyagoo ka digay in ay gacan adag u adeegsan doonaan dhinacyadaasi hadii ay xabada joojin waayaan dagaalada u dhaxaysa beelahaasi deganadaasi ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa soo laabtay walow dhowr jeer oo hore la sheegay in xal laga gaaray hadaba wasiir Axmed Falagle ayaa waxa uu u waramay wariyaha BBC-da Cabdifitaax Ibrahim Cagayare bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore waxaan rabaa inaan tacsiyeeyo dadkii halkaas ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmayba nasiib darro weyn oo weeye oo deegaankaasi ku soo noqnoqoto waana waaxiga Balanballe iyo Gurceel iyo aagaas u dhaxeeya weeyaan dad halkaas wada degan oo walaalaha ayuu dhexmaray ruhantiina wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad nooga nixiyey ogto dalka abaar xoog leh ku dhacday marka deegaankaas isagu roob ku soo yara hormareen oo meelo fogfog looga yimid oo la isugu yimid oo si wanaagsan loo wada daaqayay ayaa mashaqada taa u dhacday waana soo laalaabatay marka aad baa wax u nahay dowladda Galmudug arrintaasi way u istaagtay si xoogan waxay sameynana waana cabbaaraynaynaa cidii falalkaas ka dambeysay gacan birana inaan ku qabanano isku dayayna waa u iman doonaa waxa aad qabateen balse marka hore bal nooga waran khasaaraha dagaalada halkaas ka dhacay ka dhashay dadka halkaasi joogay waxay soo sheegayaan in garigu labada dhinacba ay la xoog tahay dhaawacna waa jiraa marka dhulku waa dhul aan magaalaha ahayn oo baadiyaha muhiimaddu waxa weeyaan kafin dagaal ka dhacay
ونها دجال فاشرة وضد وضع الشوعان كالجورين أي مرة بعد كسر نقايات وحتري وأنا سيب دره وأنا دجال نورجير سولا بلاب تيب أم حد دجال كان سلكوا كوايا بلا هلك دجال وبلا إسده دجال وأنا قرنا ميل جوري كإيمانين إلى هاي ماشة قوة قومي رغب كحب هذا الدرد النهاية بكي لقبو جيو أما تطلع حجارت كأوكرا قارا شو أنا شبي يقدر دير هو دجال إن مدابك لسديكتو دولد ودعيل ما نعيش عيجس خصوصا أضيع شو حكاية فلا أيدي من قوات هم با هذا بالإنسان نعكس دشيان وح كبار يا حكاية لا مشاكل أبوران مركوا دجال هذا قابدرن وضو حطو يعرسي يا هذا مشكس دشيدا يعني حين دجال أنت إذا ما صورته أما نور كافه هاي أعمل كذا دقيقة ما حتى لابا أو أديدين كقادين أنا قلت إتالك يا كبس حالنا كبار قبائلنا وأنا كوها ولنا أدي أد بروها ولنا ودكت يا إني أنا بدل بي فرمن الحين بريهن أيوة أستاذ تاي أيان هذرا دجال هذا أي أد نو قبائل وأنا حوق حروح على روح أنا طول دكنا لا نقرب تمنا لكن نصيب هذا نجاي استوحيان مركز سؤال وخلاص فلو أما اللي الحلبة اللي جاري أنت أنا ما بيلك جاري أنا ولا أبلون لك جاري أي هذا ترى كرسون قريسا قبله كان يحبيه غرام له وما هندت قلوي مين كشود دوري وهندت كبرنا أسكو عال أسكو عرسي أه مركا نسيب راسي وحويان أنا إذا عندك في سنة وحلاه إن إذا ما مانع لا إذا ما كنا أذكى أسودن تقال كشود الله اللي تجوي اللون هو قال سو الله كعرسي يقطع الصدى يقول كذكى أنكر هرتقنا تقال كعمني سنة جرين إما روبا حبسك يجيزه نو أبو راي لكن لو كلام غنا وحويان هنا إنه إذا ما كنا إنه سكوب إنه عندي ألتاسي خدم بيسي إنه دواجل فصبا إنه لكن وزير وحنو مقالة إن ميليشيات كديرر يهاتن أي صرف ديان وعيد كلا نحق شيان يجرين هذا بركي نبكم معاه وركو ديسو قدا قلوبة ديادو حالي صغل إلا جديهي إلا ساك هاد الرجبادة نهاد عن قراء الله أيو لو وكرا سيحن يدي ديورد النقل لهيد يدي وحكرت النقل لهيد قلوبة دي كوي جهان كورتاق عرنتا سيات سيجي وأرنتا آدو قبو جيلا أيو اسمو عرفان ديانا عرنتا سوال قبو جي إن لك لقادو لك لفوغير والوها ولي هاي أحد نعيينا إنا وحكرا قدر من آدو نسخوط حلو جيلنا أنا ولك هشانينا وحكرتك لولا dan way soo laabatay marka maxay tahay caqabada hortaagan in xal waara laga gaaro waxa ay kala tabanayaan labada dhinac fulahantii waxa doodaa inay tahay colaad muujiyada soo martay oo ku baahday deegaanka oo aan ka bilaaban xilli hadda dhaw ee ah xilli dhowr faca haatan waxa hadda jira waxa weey xiriiri abaareed biya la'aaneed oo deegaanada hadda ka jira ayaa isku sii dhaweynaya maleeshiyaadku inay si dagan oo isku dhow ay wax u kala gaaraan maxaad is leedahay dhibaatadan waa lagu soo afjari karaa dhibaatada runtii ilaahay subxaanu qaadir ahaabaa ilaahay naga soo afjaro laakiin waxaan leeyahay beelaha degan deegaankaas waa in la xisaabtamo oo si ah loo gobol fadhiisto si dhabara loo lafa guro waxaa halkaa ka jira dadka deegaankaas u degan wax garadkoodu dad iyo dowlad meesha waa joogo siyaasiyiintooda culimadooda haweenkooda dhalinyaradoodu waa inay kacaan oo hawa labada dhacwo ay rabaan nabad iyo wada noolaasho si dhabana loo tixaan bixiyo sida dhibaato looga bixiyaa waxa ka dhexeeya soo noqnoqonayana meel loo saari lahaa ka dowlad ahaan ana magaca dowladda ku hadlaya xoog iyo xoolo la kalaali mayno kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta maamulka galmudug axmed sharaf falagle oo u warramay abdii fitaa ibraahim agayre qaar ka mid ah dhageystayaasha bbc da ayaa qodobkaas aragtidooda ka soo dhiibtay nimcaan jaamaca maxamed oo jooga burco waxa uu leeyahay dowlad goboleedka galmudug oo sheegtay inay awoodda oo dhan isugu geyn doonto sidii loo joojin lahaa maalmahan dagaalada ka socda inta u dhaxaysa gurceel iyo balanbal runtii waa tallaabo wanaagsan waana in xoog looga saaraa sidii colaadaasi xoog la saaraa sidii colaadaasi loo damin lahaa u mahadsan dhegeystahaasi dhegeysta kale oo lagu magacaabo cawil siciid maxamed oo jooga bacadweyn waxuu leeyahaysna dowlad goboleedka galmudug oo sheegtay in awooddeeda oo dhan ay isugu geyn doonto sidii loo joojin lahaa dagaalada maalmahan ka socda inta u dhexaysa balanbal iyo gurceel oo dadka badani ay ku dhinteen runtii waa tallaabo wanaagsan oo ay dowladda galmudug qaaday waxaana ka rajaynayaa inay soo afjari doonto dagaalka halkaasi ka socda ee u dhexeeya dadka halkaasi wada dega
markana xarunta xuquuqul insaanka ee jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland ayaa warbixin waxay ka soo saartay xariga dhalinyaro dhawaan lagu xiray magaalooyinka Hargeysa iyo Burco waxayna ku tilmaantay xarigaasi in aan loo marin hab sharciya iyadoo intaas ku dartay xaruntu in xarigaasi uu ka soo horjeedo dastuurka Soomaaliland Idris Saciid Maxamed oo loo yaqaano Saidka Barakeysan oo ah jilaa dhalinyaro oo degan magaalada Hargeysa iyo Maxamuud Maxamed Xaaji Ibraahim oo isna degan Burco ayaa xarigooda lala xiriiriyay riwaayad oo jilay Idris iyo Maxamuud oo isna qoraal bartiisa Facebook ku daabacay haddaba gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Soomaaliland Yasmin Umar Xaaji Maxamuud ayaa iga warantay warbixinta ay soo saareen iyo xariga dhalinyaradan walaal warsaxadadaas wuxuu ku saabsan yahay laba inamood oo dhalinyaro ah oo xiran wiil jilaaya oo Hargeysa ku xiran iyo wiil kale oo Burco ku xiran oo isna dhalinyaro ah dadkaas oo xorriyadda hadalka loo xiray inay erayigooda cabireen maxaad kala socotaan marka sababta loo xiray dhalinyaradan waxaa lagu xiray walaal oo mid ka mid ah waa nin jilaayo dhalinyaro ah hore ee Hargeysa ah waxaa lagu xiray riwaayad uu jilay oo ay ahayd uu isaguna uu sheegay inay tahay madadaalo guud oo dadka ku madadaalinaya ama wacyigelin guud ay inay tahay uu sheegay wiilka kalena waxaa lagu xiray walaal oo war uu Facebookiisa soo dhigay oo dhaliil ah oo ku dhaliilayay wasaaradda arrimaha gudaha marka nina waxaa lagu xiray qoraal uu Facebook soo dhigay wiilka kalena wuxuu xiran yahay riwaayad oo jilay marka waa arrimo la xiriira xorriyadda hadalka inay reeyigooda cabireen laakiin dowladdu miyaanay xaq u lahayn inay la xisaabtanto dadka wax ka sheegaya ama Facebook wax ku qoraan ama qaab riwaayadaha u soo gudbiyaan walaal wadanku sharci buu leeyahay dastuur buu leeyahay dastuurku wuxuu damaanad qaadayaa inay muwaadiniintu reeyigooda cabiri karaan hab qoraal ah sugaana iyo hab hadalaba u cabiri karaan marka dadku inay hadlaan dee dastuurkiiba siiyey wadankuna dastuur iyo sharci buu leeyahay sharciga dalka ugu weynna waa dastuurka marka dastuurka inuu shaqeeyo oo dastuurka dowladda laftirkeeduna dastuurka ixtiraamto ina dastuurka ka tallaabsan ayaa runtii horta waajib maaha un hadallada la leeyahay inay dowladda damqaan ama uu qof siyaasi leexsado waa wax runtii aad aan sharciga u waafaqsanayn marka inamadani waxay cabireen haddii ay mid riwaayad ku cabiray ama ay qoraal lagu cabirayba waxa weeyaan xuquuqaha aasaasiga oo dastuurku damaanad qaadayo wax ma aragno khaladooy marka ay ku jiraan tanna waxay hedon riwaayada uu wiilku xiran yahay waxa weeyaan waa madadaalo guud iyo wacyigelin guud oo ay runtii aanay wax dhibaato ku jira aanan arag marka arrimahaasun bay runtii la xidhaa waxa kaloo dhibaatadu ay tahay in xadhigyada sharci darrada ah inta badan soo noqnoqdaan ee dastuurka khilaafsani xaaladooda iyo meelaha ay ku xiran yihiin maxaad ka ogtihiin walaal waxaan ognahay inay xiran yihiin sababahan ay u xiran yihiin oo sababaha xorriyadda hadalka ay u xiran yihiin wiilka jilaaga ah oo kale maxkamadda loo horgeeyey waxaana loo jaray todoba cishood xabsi ku hayna marka warkaan ognahay waxa weeyaan walaal familigoodana aan kala xidhiidhna waxa weeyaan in wiilkaasi xiran yahay gaar ahaan una xiran yahay riwaayadda uu matalay dhalinyaradan marka waxyaabaha ay ku xiran yihiin yaa idiin xaqiijiyey eheladiisa ayaan walaal la xidhiidhna eheladiisa na xaqiijiyeen oo riwaayadda uu xiran yahay wiilka kale isaguna saas uu xiran yahay walaal ha qoraalkaas uu xiran yahay hay-addii xuquuqda insaanka ee Soomaaliland haddii aad tihiin maxaa soo celceliyaad isleedihiin xarigan badan ee dadka loo geysanayo horta waxaa tusaale ahaan oo kale shalay waxay ku beegneyd maalinta xuquuqa insaanka aadanaha xadhiguna waxaad moodaa sanadba sanad kasii dambaysa inuu aad usii badanayo weliba gaar ahaan dadka loo xidhayo inay reeyigooda cabireen ama ha ku cabiraan baraha bulshada ama qaab kaleba ha u cabiraan waxyaalaha soo badanaya waxaa ka mid a ixtiraam la-aanta dastuurka xuquuqaha uu damaanad qaaday runtii aan la ixtiraamayn oo ixtiraam badan runtii loo hayn sidoo kale dhibaatadu waxay ka teegan tahay walaalo dadka marka la qaban xitaa sistamka ama ha loo qabtaa hab sharciya maaha waxa weeyaan qofka marka la xidhayo in loo maro hab sharci oo sababaysan maaha qofka qabo oo xiro hay marka waxyaalaha soo noqnoqonaya waxa weeyaan arrimo tacadiya ku ah dastuurkii ka horimanaya shuruucdii dalka ka horimanaya runtii waxaa rajaynayna in isbeddel uu dhaco oo waxaan laga koro oo xadhigyadan sharci darrada ayaan dastuurka waafaqsanayn la jiro waayahay hadda marka badan soo noqnoqdo daily uu dhaca warbixintiinaani iyo cambaareyntiinaani maxay ka bedeli kartaa ayaad isleedahay hadda dhalinyaradan xiran waxaan walaal xogogaal u nahay in saan ku sheegay inay arrimahaasi mar malba soo noqnoqdaan arrimahaan ku shaqeyno oo ah inaanu hadalno ama u doodno dadka xadhigyada sharci darrada ay ku dhacaan in dastuurka aan waafaqsanayn waxyaalaha ay ka bedelayaan anagu codkayagu waxaan ku biirinaynaa una waxaas khalad yihiin dastuurkana aanay xadhigyadaasi waafaqsanayn tallaabada dee dowladda u tahlaa inay dadka ka joogsiso xadhigyada oo ay runtii dastuurka ay dhigatay ee xuquuqaha damaanad qaadaya inay dhowrto ay xaq dhowrto xuquuqaha dalka ee muwaadiniinta uu dastuurku siiyey maaha un dastuurku inuu shaqeeyo marka fikrad siyaasiya la falanqeyn lawada laakiin waa inuu dastuurku shaqeeyaa marka uu laga hadlayo xuquuqaha aasaasiga ah ee muwaadiniinta qodobada taaban ee dastuurka ku yaala waa in la dabaqo runtii aan dastuurka laga talaabsan gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Soomaaliland Yasmin Umar Xaaji Maxamuud oo ii warramaysay taasi aad welina halkaad naga dhageysanaysaan waa BBC
وزير كحجينكا وزارة جرجار كي مارين تمسيبو ينك الدولة الفدرالية الصومالية يا شيعي إن يسوق جرتي عواشة الشقالة كترسن وزارة أو تردو دو أي جاريس اللي هي تبان قف أو سيدا وشيعي سيحرير مرسن شرط جي عدالة وزير كوزارة داسيا يوجا سارت الشقادة وسيدا ويسق وشيعي عبد الرشيد محمود حسن وزير كحجينكا وزارة جرجار كي يا شيعي إن بارتان وسميو كأجادي إن عواشة الشقالة هاي تهي مدب أهسلم كان لغو بدلي دادكالي عرنتاسي او شاقين اي تهي مد آن لاغبالي كرين هدبا عبد الرشيد محمود حسن وزير كوحيقين كا وزارة دا قرقار كي مسيبوين كا دولة دا فدرالكا سوماليا قد كا تلافون كا يو ويقو ورم ولالو سيداد عرقتي ورقد حفيف كي يكسو بحضي مالمهان وحاجلتي عباشو دانيورو كشبهي وزارة دا قرقار كي مارين مسيبوين كا وكعابين ايين حقوق دودي شقال النمو تي اوود اح اي قوود تقفلت وزيرة دا وزارة دا وبعدين بعد التام بان سميي اوشي واسو حبيتشي ورقاسون واجرا لحية طوان كان دانيورو دا ول اود لو شيكتي او لغا ساراي شقالهي اي شقيسنيين وزارده شقيسنيه واجرتا وركاس ورالو ادو waxa ka tirsantahay wasaaradii gargaarka oo waliba waxa tahay wasiir ku xigeenkii wasaarada marka cabashadan ay jeedinayaan shaqalaha ka tirsanaa wasaarada sida ay sheegeen adigu soo qaybtaada kuma lihid oo wasiirada kaliya lama dhigi karo Soomaa walaalo ee kuma lihi cabashadu markay soo gaadhay wasiirada waa ka wada hadalnay waxaan ku wari waxaan waa xuquuq waadiga Soomaaliyeed u leeyahay ورفولحن واحد سمي سام عالي وزير عوص بفير الشقالة هي حقوق ذلك ويقوص قاد ويدي وزير الدو كدب وحان قوان قاتي إن اللو داق الشعب كصوماليات وحي آن أركي وان اللو داق حفيسة دا أي قسيسو وحان جعلها إن شاء الله دي لها يراه سيدا وقف صاحب بدن إن وحلقا قبان دون هدي لها يرا ورك هدي سو قاري وإن دان يرا داس لقو علون دونه برتود إن شاء الله دي لها يرا لكن هذا الكادا سولو ما أركي كرو إن أدقي وزير الدقل خلاف دين كده حيو walaalo wax khilaaf leeyahay majiro aniga wasiirada waxna dhaxyaal majiro meesha shaqo loo jooga qaranka iyo umada Soomaaliyeed baa loo shaqeynaya wax khilaaf oo dhaxyaal aniga wasiirada majiro wasiiradu warqad ay soo saartay ee dhawaan waxay ku beenisay warqadii hore loo soo saaray oo lagu sheegay in shaqala ka tirsan wasaarada si markaasi baal marsan sharciiga shaqadii looga eriyay waxayna sheegeen in warqadaasi ay baarayaan xitaa in la adeegsado sumadii wasaarada oo arintaas ay sharci darro tahay ta maxaad kala socotaa walaal waritaas waxaan kala socdaa waaniga baaritaanka sameeyay waan arkay warqadaas ee cabashada dhalinyaradu ay sameeyeen markaan arkay aanu daba galeen xogta helay inay jirtana wasiirada waan la wadaagay kadibna way ka dhagaadeegtay kadibna go'aankan aan qaatay inaan la wadaago umada warbixintaas inay jirto dhalinyaraduna ay saxay yihiin in la dulminayo warkaas waa jira walaal waxa la shaqaaleysiiyay dhalinyaradan 2018 sida la socotay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dalka lagu soo kordhiyay 2017kii kadib waxay u baahatay shaqaalo shaqaalahaasi laba qaybood isku jiray wasaaradda arrimaha gudaha waaxda gargaarka ayaa laga soo jiray shaqaalihii waaxda gargaarka ayaa lagu aasaasay wasaaradda kadib wasaaraddu waxay u baahatay shaqaale waxa loo soo helay budget shaqaale 72 qof ah oo bacdeen aniga iyo wasiirkii wasaaradda joogay markaa wasiir Xamse Saciid Xamse ayaa ka wada fariisanay in aan dadka shaqaaleysiino dhalinyarada meesha ugu nimid dhalinyaro gaadhaya ilaa 60 ruux oo wax bartay aniga wasiirku waxaan soo afgaranay inaan dadkan imtixaan ka qaadno gaarsiino aan jajabino qaar A iyo B iyo C ba aan laga dhigo marka taasi waa qaabka aad ku qaadateen laakiin hadda 16 shaqaale ah oo isku deegaanka soo jeeda sidee suurtagal ku tahay in hal mar shaqada laga eriyo wallahi su'aashaasi waxa ku qurux badan lahayd wasiirada in la weydiiyo yada sameeyay moogtay laakiin adigu ba wasaaradii aad ka tirsantay oo wasiir ku xigeenki ayaa tahay waa warka hore asan kuugu sheegay waa u sheegay wasiirada waa kala hadlay laakiin way ka dhagaadeegtay su'aashaasi yada ku qurux badan tahay in la weydiiyo wixii jawaab yada bixinaysa walaalo baaritaan aad sheegtay inaad sameeyay baaritaanka makaliga ayaa sameeyay madad ayaa kula sameeyay qaabka u dhacay baaritaankaasi institution-ka dawladnimada qaabka loo shaqeeyo adba waa ogtahay baaritaanku hal qof ma sameeyo xafiiskayga dad badan baa ka shaqeeyay warbixintaas aan soo saaray oo warbixin rasmi ah oo aan ogaaday oo aan la wadaagay hay'adaha dalka waana war sax ah wey hadda halkan la joogo markaad eegto in adigii aad warbixin soo saartay shaqaale sheegaya in
inay shaqada laga eryanay warbixin soo saareen wasaaradiina ay warqadaasi beenisay maxaa xiga marka walaalow waa iska fudud tahay wadanka dawlad ba ka dhisan institutionka dawladnimadan waa dhisan tahay madaxweynaha jamhuuriyadda waa jooga ra'iisul wasaaraha waa jooga waxaan isku hayna wax weyn maaha shaqaalahan xuquuqdooda in la soo celiyo waana la soo celiyo insha allah hadii ilaahay yiraahdo waxaan caddahay in la bedelay shaqaalaha 16 ruuxa lagu bedelay dad kale oo looga faa'iideysanayo marxaladaha hadda taagan ee kala guurka wadanka ka jira iyo doorashooyinka maxaad ku xaqiijinaysaa in dad kale lagu bedelay maxaad ku xaqiijinaysaa walaalow waxaan ku xaqiijinayaa mushahaarkii dhallinyaradu wuxuu soo dhici jiray 5 bisha ahayd ilaa 8 bisha inta u dhaxaysa wax mushahaaro soo dhacay dhallinyaradu ma jirto waad wareysan kartaa waad la hadli kartaa xuquuqdoodii inay cid kale u dhacdaan cadeynayna Cabdirashid Maxamuud Xasan wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo kaasi ahaa dhageystayaal waxaan isku daynay inaan la xiriirno wasiirada wasaaraddaasi gargaarka iyo maaraynta iyo masiibooyinka ee Soomaaliya hase ahaatee kama jawaabin dalabkeenni ahaa in arintan aynu u bandhigno wax ka weydiino markana saacadu waxay soo gaartay 5:00 iyo barkii xilligan kale waxaad nooga barateen in aynu dib idin xasuusino wararka caalamka kuwooda ugu door karoon Cabdiraxmaan Cali Dimbiil markale aan ka codsado Rasabka gobolka Kentucky ee dalka Mareykanka ayaa sheegay inuu ka cabsii qabay in ku dhawaad in ka badan 100 qof ay ku dhinteen duufaan habeenimadii xalay haleeshay gobolkaas Andy Basha ayaa sheegay in tiradaas ay kor u dhaafi karto ilaa 100 waxaana uu ku tilmaamay duufaantaasi tii ugu darnayd ee soo marta taariikhda Kentucky waxa uu sheegay gobanaan kamid dhibanayaashu inay ahaayeen kuwa ka shaqeynayay warshad shumaca samaysa oo ku taal magaalada Mayfield goob jooga ayaa BBC-da u sheegay burburka goobtaasi inuu gaarsiisan yahayba inay hoos isugu duntay ku dhawaad 6 mitir cimilada aad ka u daran ayaa sababtay burbur baahsan oo ka dhacay gobollo kale oo guud ahaan Mareykanka ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka lagu magacaabo G7 ee hodanka ayaa doonaya inay soo bandhigaan mowqif madaysan oo ka dhana ruushka xilli ay sii kordhiyaan walaaca laga qabo weerar suurtagal ah oo ruushku ku qaadi karo Ukraine ka hor kulankoodii magaalada Liverpool ee dalka Ingiriiska Britain iyo Mareykanka waxay walaac xoogan ka muujiyeen tobanaan kun oo askari oo ruush ah oo lasoo dhoobay xadka Ukraine xogeyaha arrimaha dibadda ee Britain ayaa uga digtay Moscow inay duulaan ay qaadaan ciwaaqib xun ku yeelan karo wariyaha BBC-da ee dhanka diblomaasiyadda ayaa sheegay in mid ka mid ah argudashada macquulka ah ee wadamadani sameyn karaan ay tahay in la joojiyo dhuumaha cusub ee Nord Stream lagu magacaabo ee gaaska ruushka gaarsiiyay Jarmalka labo samafalayaal oo bishii hore lagu afduubtay bariga jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo ayaa la sii daayay hay-adda caalamiga ah lanqeyrta cas ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay markii aragtay shaqaalaheedii oo dib loogu celiyay qoysaskooda hal qof oo u dhashay Congo iyo hal qof oo ajnabi ahaa ayaa laga afduubtay waqooyiga Kivu halkaas oo ay ka howlgalaan 10 kooxood oo fallaaga ah faafaynta waxa keenay sii deyntooda lama shaacin qaramada midoobay iyo hay-adaha samafalka ayaa ka digay kororka weerarada ka dhanka shaqaalaha gargaarka ee ku sugan bariga Congo sirkaalka labaad ee ugu sarreeya Hong Kong John Lee ayaa dadka ku buuxiyay inay codeeyaan doorashooyinka golaha sharci dejinta ee toddobaadka soo socda iyadoo laga cabsi qabo in tirada yar ee codeyn doonta ay wiiqi doonto sharcinimada cod bixintaas Mr. Lee ayaa sheegay in wakiilada dibadda ay isku dayayaan inay carqaladeeyaan cod bixinta markale uu maadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dimbiil oo nala socodsiinayay wararkii caalamka ee BBC-da kuwooda ugu door karoon dhegeystayaal markana aynu dib ugu soo laabano wararka kale iyo qodobada kale aan idin hayno markana aynu aadno hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan dhallaanka ayaa sheegtay in dhaqaalaha soo gala qoysaska Afrika ay intiisa badan ku bixiyaan sidii ay caruurtooda u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh halkii ay waxbarashadaasi bilaash ka ahaan lahayd UNESCO ayaa xogtaasi ku sheegtay warbixintii ugu dambeysay ee la socodka waxbarashada caalamka oo shalay ay shaacisay dalkani Kenya ayaana ka mid ah dalalka qarashka waxbarashada oo aad markaas u sareeyo waxaana jira qoysas Soomaali ah oo lacaga badan ku bixiya waxbarashada caruurtooda warbixin umurtaasi ku saabsan waxa isku soo duway oo soo jeedinaya Axmed Mursal Xuseen warbixintii ugu dambeysay waxa ay ka digaysaa khatarta sii kordhaysa ee ku aadan silaan la'aanta iyo in qaar kood laga saaro waxbarashada sabab la xiriirta xakamayn la'aanta waxbarashada gaarka loo leeyahay dalalka uu dhaqaalahoodu hooseeyo badankood dowladaha geeska Afrika ma lahan waxbarasho tayo leh oo bilaash ah taas oo qoysas badan ka fududayn lahayd qarashka faraha badan ee ay ku bixiyaan in ay caruurtooda ugu helaan waxbarasho tayo leh cilmi-baarista ayaa sheegaysa in dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika ku dhawaad 40% lacagta soo gasha qoyska ay ku bixiyaan waxbarashada
Kenya waxay ka mid tahay wadamada geeska Afrika ee qarashka ugu badan oo qoysaska uga baxo iskuulada caruurtooda, taas oo keenaysa in qoysaska aan awoodin ay caruurtooda iskuulka ka haraan. Waa kan mid ka mid ah abayaasha qoysaska Soomaalida ee ku nool dalka Kenya, isla markaana caruur ay iskuulka u dhigtaan. Walaal isku wuu jiraa waddankan hadda aan joogno, waxa keliya ee kor loo qaado waalidiinta iyo waddanku oo dhan ba aad looga ixtiraamaa waa waxbarashada. Marka waad garan karaysaa waalid ilmihii ay u wada aadahayaan iskuul, galaasyo kala duwan, hoose dhexe sare ay dhigdhigan hayaan, mid walbana uu culayskiisa leeyahay, kharash fara badan baa ku baxa waddanka. Waad aragtay markii ilmaha loo soo adeegahayo, markii burudhin loo dirahayo, markii bas uu raacahayo oo bas ilmaha guriga ka qaadahayo. Kenya xaaladeedu waa waxbarashada marka koowaad. Haddaba maxaa sababay in qiimaha waxbarashada uu sidaa kor ugu kaco? Waxaan weydiiyey Cabdirasaaq Xuseen oo ka mid ah ururka macalimiinta Kenya. Sidaad ogsoon tahay, laba nooc waa iskuulada iskoolka khaaska loo leeyahay iyo iskoolada dowladda ee leedahay. Marka kuwa dowladda anoon u gudagarin, kuwa khaaska loo leeyahay, waxaad dareemeysaa in maartahay qarashka ku baxay uu aada u sarreeyo, taasoo keenayso dadka iskoolada khaaska u leeyahay canshuur bixiyaal waaye, canshuur baa laga qaadayaa. Midda xigto waxaa weeye oo qarashaadkan kor u qaadayo, macalimiinta wax barayso waa macalimiin la rabo inay tayadooda sarreyso oo kulliyadda waxbarashada kasoo baxeen, qarashaadkiina dowladdii canshuurta kor u qaaday. Midda xigto, sidaad ogsoon tahay, waddanka erbarra buu hadda dareemayaa shidaalkii baa kor loo qaaday. Marka maabada caruurta lagu soo qaaday baabuurta lagu soo qaadayo waxaa waaye waxay u baahan tahay in maartay saliiddii oo qaali noqotay in laiga lagu soo qaado. UNESCO waxa ay doonaysaa in dowladaha ay ka go'an tahay in 12 sano oo waxbarasho bilaash ah oo tayo leh la gaarsiiyo dhammaan caruurta, iyadoo loo eegayo dadka saboolka ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan waxbarashada gaarka ah. Axmed Mursal Xuseen wuu mahadsan yahay warbixintaasi ayuuna soo jeedinayay. Haatanna haddii aynu dib ugu laabano dalka Mareykanka, dalka Mareykanka ayaa waxaa la sheegayaa in sicir bararku uu gaaray meeshii ugu sarreysay ku dhawaad muddo 4 saacadood ah. Shaxdii ugu dambeysana waxay muujinaysaa in sicir bararku uu gaaray 6.8%. Waxaa markaasi labanlaabmay dib u dhaca ku imaanaya in alaabuhu markaasi ay gaaraan meelihii loogu talagalay, iyadoo dalalka markaasi ama dalabaadka iyo qiimaha guryaha uu sare u kacay ayna qayb ka yihiin arrinta keentay sicir bararka xadaafka ee dalkaasi ka jira. Haddaba maxaa keenay inuu heerkaasi uu gaaro sicir bararkani, saameynta uu ugu badanse yuu ku yeelanayaa? Su-aalahaasi kuwo kale ayaanu bandhignay. Faysal Maxamuud Deri oo ka faallooda siyaasadda iyo dhaqaalaha Mareykanka waxa uu waramay wariyaha BBC-da Cabdifitaax Ibraahim Magayare. Run ahaantii dalka Mareykanka haatan meesha uu marayo waxaa lagu qiyaasay in 4 sano ee hadda lasoo dhaafay uu meesha ugu sarreeyay gaadhay xilligan, waxaana hadda lagu qiyaasay sicir bararkoos in 6.8% uu kor u kacay guud ahaan, taasoo ku tusaysa in uu gaarsiisan yahay heer uusan gaarin 4 sano ee hadda lasoo dhaafay. Xaggee ugu daran marka sicir bararkan? Sicir bararku wuxuu aada haatan u saameeyey maciishada shidaalka, hantida sida guryaha, waxaa kale oo uu saameyn badan ku yeeshay dhammaan waxyaabaha la iibsado oo dhan. Waxyaabaha ugu badan oo haatan xataa lala ayaa waxaa ka mid a gawaarida cusub ee dadku ay iibsadaan oo ay adag tahay inaad hadda heshaba, maadaama sicirkoodii oo kacay ayaana haddana waxaba sii adkaatayba in la helo. Sicirkaas kacay iyay saameynta kusoo laabanaysa ku dhacaysa dadka ugu badan ee haatan ay saameyntani ku dhacday waa dadka danyarta ah oo aan dhaqaalaha badan haysan. Marka waxa dhacda, dhaqaalaha ay soo gala dadkan inta badan 30% ama 20% waxa awal lagu qiyaasi jiray in ay kira kaga baxdo, 10% ilaa 20% ay cunto awal ama raashin uga bixi jirtay. Arrimahaasi marka haatan kor bay u kaceen, way laba laabmeen. Marka qofkii dakhligii soo gelayay 40% ama 50% markuu raashin kaga baxo, waxaa laga yaabaa inuusan xal u helin inuu kiradii, gaarigii iyo qarashaadka meelihii kale ku bixin lahaa, korontadii iyo telefoonadii uusan lacagi usoo hadhin. Marka dadka ugu badan ee uu aada u aaseeyey waa dadka danyarta ah oo Soomaaliduna ay ku jiraan. Dabcan Soomaalidu waxay ku jiraan dabaqada dadka lagu tiriyo inay yihiin dadka danyarta dalkan Mareykanka. Inkastoo ay haatan muddo 30 sano ku dhawaad Soomaalidu badankooda ay joogeen dalkan Mareykanka, oo qaar ay kasoo baxayaan dabaqada aada u hooseysa oo ay dabaqada dhexe soo gelayaan, laakiin inta badan Soomaalidu waxay ku jiraan dabaqada hoose. Saameyntana dadka kale ee dabaqada hoose ku jiray kala simayeen? Saameyntana ha dadkaasi kala simayeen waxaa tusaale kaaga filan, macnaha qofka Soomaaliga ah oo shaqo yar ka shaqeeya waxaa laga yaabaa gurigiisa iyo meeshuu tegayay in masaafad aada u dheer ay u dhaxayso. Marka hal
dalka oo shidaalka $30-$40 usbuucii ku shuban jiray waxa laga yaabaa inay arintaas hadda kor u kacdo oo $80 usbuucii ay ku tagto marka taas waxay culays saaraysaa dakhligii koobnaa ee qofkan soo galay hadii shidaalkii maciishadii cuntadii ay ku kacdo waxay dhig ku noqonaysaa in uu lacagihu ama dalka Soomaaliya uu weelkiisa u diray ama dhaqaalihii uu ku bixin lahaa in uu carruurtiisa macallimiin ugu qabto inay meeshii ka baxdo oo uu xoogga saaro un utul daruuriga iyo kirada iyo arrimaha ugu muhiimka ah in lacagtii uu ku bixiyo maxaa keenay in sicir bararkan uu gaaro halkii ugu sarreysay muddo 4 sannadooda arrimo badan oo isu tegay baa keenay mid waxaa keenay aafadan COVID-19-ka oo saameysay adduunka oo dhan baa waxay keentay Maraykanku inuu lacago aada u fara badan oo miisaaniyadda uu kusoo daray uu kharash gareeyo markasta oo lacagaha miisaaniyaddaas ay kor u kacdayna in dadku waxay awood u helayaan inay sicirka markaa yaala sicirka badan ku iibsadaan waxaa kaloo timi in badeecadaha soo geli jiray dalka Maraykanka ay yaraadaan markastoo badeecaddii uu yaraado waxaa imanaysa qofkii inuu sicirkii kiciyo oo sicirka markaa uu kor u kaco marka arrimo badan oo iskaashaday baa keenay in ay sicirku kaco dowladda maxaa u furan marka oo ay tahay inay samayso aad iyo aad baa hadda ay dhibaato uga haysataa madaxweynaha dalka haatan talada haya iyo xisbiga dimuqraadiga labadaba guud ahaanba marka waxay isku dayayaan inay arrintaas xal u raadiyaan maadaama ay iyagu haatan gacanta ku hayaan labada aqal iyo madaxweynenimada dalka Maraykanka xisbiga dimuqraadiyiinta madaxweynaha oo hadla le fahantiisa wuxuu qiray in sicir bararkan uu jiro uu meel aada u sarreysa u gaaray maxay tahay marka tallaabooyinka u furan isaga inuu qaado madaxweynuhu wuxuu isku dayayaa in uu meelo badan wax ka qabto waxyaabaha uu haatan dagaalka badan ugu jira waxaa ka mid a lacaga dheeraada in uu keeno oo dadka danyarta ah lagu caawinayo waxaa ka mid a inuu shidaalka kaydka ah inuu kusoo daayo suuqaas waayo waxaan garan karnaa shidaalku wuxuu saameyn ku leeyahay warshadihii wuxuu saameyn ku leeyahay gaadiidkii wuxuu saameyn ku leeyahay gaadiidkii xamuuliga ee badeecadaha qaadayay marka rajada ugu weyn oo hadda leeyahay waxaa ka mid a inuu si deg deg a sicirkan aadka u kacaya ee shidaalka uu hoos u dhigo haddii kaydka lasoo daayo laakiin waxaa isweydiin mudan haddii aan kor loo qaadin lacagahan la yidhahdo interest oo ah lacagaha marka uu qofku wax amaahanaya la saaro oo bankiga dhexe uu qeyb ka yahay in uu sicir bararkani sii soconayo lacagahan tirada badan ee dowladdu ay miisaaniyadda kusoo daraysana iyaguna ay qeyb ka noqonayaan sicir bararku inuu kor usii socdo tallaabooyinkaas marka aada isleedahay uu qaadi doonaa madaxweyne Biden ma kula tahay inay xal u noqonayso dhibaatada haatan taagan aad baa loogu kala aragti duwan yahay xisbigiisa iyo dadka dhaqaalaha ka faallooda ee taageera xisbiga dimuqraadiyiinta waxay aaminsan yihiin durba in shidaalkii hoos u soo dhacaya maadaama kaydkii la fasaxay arrintanina ay xal u noqonayso guud ahaan inay arrimaha kale ee badeecadaha ay wax ka qabato laakiin dadka kasoo horjeeda khaasatan xisbiga jamhuuriyiinta iyo qaar ka mida kuwa mayalka adag ee xisbigiisa ka tirsan waxay aaminsan yihiin haddaan xal loo helin lacagahan miisaaniyadaha faraha badan ee uu kusoo daynayo waddanka in aysan arrintani xal noqonin ay kasii darayso oo sicir bararku sii soconayo kaasi wuxuu ahaa Faisal Maxamuud Deri oo ka faallooda siyaasadda iyo dhaqaalaha Maraykanka uu warramayay Cabdifitaax Ibraahim Cagayare halka aad naga dhagaysanaysaan dhagaystayaal waa BBC bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida sida ay u dhacayaan halka ay ka dhacayaan iyo saameynta ay leeyihiin bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo waraysiyo warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud abka bbc somali ugala soo deg google play ama app store-ka bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo bbcsomali.com mar kasta iyo meel kasta mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal markaana haddii dhegeystayaasha aynu xasuusino barteena bbcsomali.com waxaad ka akhrisan kartaa oo halkaasi aad ka daalacan kartaa warbixinno kala duwan oo ay ka mid tahay Trump oo sheegay haddii markasi madaxweyne aanu ahaan lahayn in Israa'iil cagta la marin lahaa oo la burburin lahaa hadaba halkaasi ayaad faahfaahinta ka dheehan kartaa sidoo kale maxaad ka ogtahay generaalka markaasi TPLF u dejiya kartada dagaalka warbixintaasna halka ayaa dabcan aad ka akhrisan kartaa iyo warbixin kale oo ay ka mid tahay madhabba in diyaaradihii dagaalka Turkiga ee Armenia lagu jabiyay la geeyay Soomaaliya iyo warbixin kale oo kale ayaa halkaas ka akhrisan kartaa oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan dhigistiyaal
sidoo kale barahayna bulshada ayaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyay dunida iyo Soomaalida baniga soo gaaray markana waxaan idin ku wareejinayaa diyaalaha wadaliyeerahaado barnaamijkii ciyaaraha ee tabinta atoska oo dabcan aan filayo inay tahay ciyaarada xiisa badan ciyaarta Liverpool iyo Aston Villa u dhaxeysa waxaan markaasi diyaar la ah oo aan idin ku wareejinayaa Mawlid Haaji Cabdi iyadoo dabcan la socon doontaan ciyaarahaasi